برشوينت رير حمر وين السحافة ده وحيد كل سلام سلامت سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام هذا نقول فرح سنة هاي إن كسوق قالوا حرق جركا محكمة دك مذا حمر وين يحرق جركا مسجدك لقد السيد دك مذا حمر وين أو ما لها أقوم همسن إن لا تي مهمة دكارك ولا هذا هاي برشدة سيدات أكتهم بقى إن محكمة ذها إن دجموين كشلي وإزدل صارناين لكن ما أنت وحن ربعنا أقوم هاد عليو إن قرصورك إذا ما إن هاي ذها محكمة ذها إن هيرجليين دجموين كقبل كبنادر أذيعي ذا برشدة إن لود ويو دجمو ولا ببي أذيعي ذا ودا مسترين هاي هير قرصور إن محكمة ولا بدجمو ولا بإلا ذا تبني تذبذ دجمي قبل كبنادر وحن لا يهاي هذا نقوم هالسنتين وحن ربعنا أقوم هاد عليو برشدة sida qiimaha leh ee u soo dhaweeyeen ee ugu shaqeeyeen in garsoorka uu yahay hay'adda cadaaladda ee dalka uu baahan yahay cadaalad sida cadaaladaha idinku ugu soo lagu soo dhaweeyay inaad ula shaqeeyaan aad ugu hormarisaan aad u ilaalisaan adeega bulshada oo aasaasigeedii ah ee waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatada iyo dadweynaha reer xamarweyne oo masjidkan quruxda badan suurtageliyay dadka adeega u soo doonta degmada inay ku waajibaadkii Ilaahay ku lahaa ee ku gutaan ee muhiim ee u tahay inaysan u tagin banaanka ee masaajid aysan ka doonanin oo goobta laga helo goob lagu cibaadeysto waxay ka mid tahay tiirarka islaamka midka ugu weyn aadan ugu mahadcelinaa cid walba cibaadadaasi qayb ka qaatay sidaad ogtihiin maxkamadda degmada xamarweyne waxay ku shaqeyn jirtay dhul yar oo u filneen bulshada baahada leh ee degmada xamarweyne sidaad arkaysaan hadda waxaa lagu dhisay hol weyn xafiisi badan oo lagu soo kordhiyay maamulka gobolka banaadir wuxuu suurtageliyay dhulkii lagu shaqeyn lahaa inuu ku caawiyo maxkamadda degmada xamarweyne ee mar walbana oo maamulka gobolka banaadir uu taagan yahay horumarka bulshada adeega bulshada in bulshada adeegoodii aasaasiga ah ee qayb weyn aan ka qaadano sababtoo ah 3 milyan iyo ka badan ee magaalada Aneeti waa inay helaan adeegii aasaasiga ahaa ee degmooyinka loogu talagalay inay waa mas-uuliyiinta degmadana ee aad ugu shaqeeyaan sidee bulshada ugu xiri lahaayeen degmada ee u horumarin lahaayeen degmada ee adeeg aasaasi oo dhameystir heer gobol heer maxkamad wax walba bulshadaasi u baahan yahay haddii noqoleed caafimaadkii haddii noqoleed waxbarashadii sidaan ugu shaqeyneyna maalin walba aan u horumarineyna degmo walbana inay dhameystirnaato oo bulshadeedana ay qayb ka qaadanayaan sidaa arkaysaan hadda ee si isxilqaan ee maalin walba u taagan yihiin inay ku dhisaan xooggooda iyagoo ah canshuur bixiye haddana u taagan horumarka degmooyinka gobolka banaadir maamulka gobolka banaadir oo horeeya duqa magaaladana waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno shacabkeeni inaan u adeegno shacabkeeni inaan wax walba horumar oo shacabkeeni u baahan yahayn aan kaalinta ugu weyn aan ka qaadaneyno dhammaan waa idin mahadcelinaa xerig jar qurux badan soo dhaweyn qurux badan reer xamarweyne xaraaradii iyo waxa lagu yaqaanay ayay nagu soo dhaweeyeen shacabkoodii waxaan idin leeyahay hambalyo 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 waa wada guuleysanay waxaan rajaynaynaa inaan intaas ka ballaarin doono hoosheen waa mahadsantihiin.